wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa maxaa ka soo kordhay dagaaladii xalay ilaa saakay ee marinka kasa yahuudda oo meydadkeeda daadguranaysa iyo xamaas oo fariin xasaasiya soo saartay laba guuta ayaa laga saari waayey marinka kasa isla markaasina jilbaha dhulka u dhigay yahuudda cadowgii soo duulay aad ayay u jabeen yahuudda oo wacad ku martay inay sii ballaarinayso weeraradeeda isla markaasina iska indhatirayso qaraarkii qaramada midoobay

waxay intaasi ku dareen in askarta gumaysiga ay ku dhaceen weeraro gaad ma ahi oo ay iska caabinta falastiniintu ka diyaariyeen dhowr jiho waxayna carabka ku dhufteen in ay u adeegsadeen gantaalka lagu magacaabo kornet iyo gantaalka kale yaasiin si ay isaga caabiyaan weerarka waxaana filaynaa in cadowga uu mar kale isku soo dayeen ayay yidhaahdeen dhaqdhaqaaqa ayaa xaqiijiyay in gumaysiga yahuudda ay adeegsadeen diyaaradaha kumaatiga u kaca si ay uga daadgureeyaan dhaawacyadooda iyo meydadkooda قابت حال لقود دجال ماي جب حوجن أو أيسن فيلين إن أيا جار يهودا جوجين جن تاريج جا إنترنت كويس جارسين إن كبدا طبعاً صعدت إلا صباح لمدي سبدي وحان حانا شركة ذا هيس جارسين تأيا بيشع أي شيء إن جوجين تا تأي قيب كتهاي دو تا تيهودا حماس أيا بيان أي صو صار تي صباح لمدي سبدي ذا تي إن جو تين كالقسم يدمن حوجج تا تفلسطينين تو إن أي buuxdo uga hortagaan gardarrada gumaysiga ayna ka hortagaan duulaanka cir iyo dhul ahi iyaga oo intaasi ku daray in rayisal wasaaraha dalkaasi iyo ciidankiisu laga adkaaday aysan awoodin in, in ay mar kale isku soo dayaan laba guuto oo keliya ayaa jilbaha dhulka u dhigtay kana difaacday xalay in ay marinka kasa si toosa usoo galaan guutada alkasam ayaa sheegtay goor dambe oo shalay jimcihii ahayd in dagaalyahanadooda ay ku dagaalameen ciidamada yahuudda magaalada beyd hanuun ee waqooyiga marinka kasa iyo burej oo ku yaala bartamaha marinka kasa warbaahinta falastiniinta ee kasa ayaa shaaca ka qaaday fiidnimadii jimcaha in guutada alkhasam ay u adeegsadeen gantaalka lagu magacaabo kornet si ay uga hortagaan duulaanka yahuudda ee dhulka gantaalkani ayaa gebi ahaanba dhalaalinaya marka uu haleelo taangiga yahuudda ee dhulka ku socda kanaalka alaksa edka ayaa sheegay in dagaalo culus ay mujaahidiinta iyo sahyuuniyada ku dhex mareen meel ku dhow xadka marinka kasa dagaalkaasi oo afar gantaal oo korned ahi lagu garaacay taangiyada dagaalka iyo gaadiidka gaashaaman ee yahuudda horaantii jimcihii xafiiska warfaafinta ee dowladda ee marinka kasa ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba go'een isgaarsiintii internetkii ee marinka qasa halka yuhuudda ay xaqiijisay ballaarinta howlgalkeeda dhulka iyada oo ay jirto duqaymo xooggan oo aan horay loo arag tan iyo bilowgii dagaalka daadadka laqsa wariyaha aljazeira ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada yuhuudda ay weerar xooggan oo aan horay loo arag ku qaadeen dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin marinka kasa waxaana maamulka la wareegay gebi ahaanba hawada ka saaray isgaarsiinta marinka kasa هول قال كدول كدين عكلي أفاين كعيد مدى إسرائيل أيا يري وحام كسر مرحلة هاد قال كعيد مدى هنا وحي قال إنه قوي جسا وحي نبلارين بحدا هول قال دودا ده إن هول قال ملتري أي سي إلا لقى عرب تريه حماس يسوع لين تمحابيس تينا سدوا هذا الكود جاي أفاين كوحو إنت هسيكود عيد مدى oo xilli habiin ahi soo galay marinka kasa waxay weli ku sugan yihiin goobihii ay ku sugnaayeen wuxuuna sheegay inay dileentiro ka mid ahay taliyyaasha ciidamada xamaas xilli habiin ahi sida uu hadalka u dhigay afhayeenka ayaa sidaasi ku sheegay hadal uu ka sii daayay telefishinka shalay fiidnimadii jimcaha aheed marka laga soo tago weeraradii ay qaadeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada dhulka waxa ay ballaarinayaan howlgalkooda waxa uu intaasi ku daray ciidamada cirka ee yahuudda ay duqaymo xooggan ku hayaan godadka ay xamaas qoteen iyo kaabayaashooda warbixin ay soo saartay warbaahinta yahuudda ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee ciidamadaasi ay duqayeen boqol iyo konton bartilmaameed oo dhulka hoostiisa ahi oo ku yaalla waqooyiga marinka kasa habeenimadii jimcaha ah iyagaoo carabka ku adkeeyey in bartilmaameedyadaasi ay ka mid yihiin tuneelka xamaas gooba dagaal iyo kaabayaasha dhulka hoostiisa ahi oo ay beegsadeen waxa ayna ku sheegeen inay halkaasi xafiisyo ugu furan yihiin

ciidamada yuhuudda oo gantaal culus ku weeraray dhinaca masar isla markaasina masar ayaa xanaaqday khasaare xooggan ayaa halkaasi gaaray reer masar waa markii labaad oo ay yuhuudda soo weerarto gantaallo aana la aqoonsan ayaa ku dhacay laba magaalo oo masar ahi kuwaasi oo lix qof ku dhaawacay magaalada loo dalxiistago ee taba oo ku taala xadka israa'iil sida ay sheegtay ilawareedyo saraakiil masaari ahi ciidanka masar ahayeen u hadlay oo lagu magacaabo kornel abdal ayaa bayaan uu soo saaray jimcihii ku sheegay in diyaarad aan duuliyo lahayn oo aanan la'aqoonsan ay weerartay dhismo taas oo waxyeelo u geysatay isbitaal ku yaala halkaasi halka warar kale ay sheegayaan in ay yahuudda ka dambaysay ilaha ammaanka masar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee royters in gantaal kale uu kusoo dhacay magaalada loo talxiis tago ee badda cas ee lagu magacaabo nueyba ilaa ay hadda ma jirto cid sheegatay maadaama yahuudda arintaasi a, da a ka gaabsatay ilaa ay hadda ma jirto cid sheegatay yahuuddana waa ay dafirtay jenaraalka ayaa sheegay in dhacdadaani ay baaritaan ku hayaan guddi gaar ah waxa uuna intaasi ku daray in masar ay xaq u leedahay wixii jawaab ka soo baxo in ay jawaab deg, deg deg ah ka bixin doonto weeraradii lagu soo qaaday dalkeeda ciidanka yahuudda sida laga soo xigtay wargeeska soo baxa yahuudda waxay ka war qabaan dhacdo amni oo ka dhacday dhinaca kale ee xadka masar iyagoo ku eedeeyey in gantaalku ay u badan tahay inuu ka yimid dhankaas iyo yemen yahuudda ayaa lagu yaqaanaa in wax kasta ay inkirto afhayeenka ciidamada yahuudda daniel ayaa laga soo xigtay isagoo ku andacoonaya in khatar dhanka hawada ahi laga helay aagga baddacas iyo in arintaani ay ku socoto baaritaan waa sida uu hadalka u dhigaye weerarkii shil ee masar dhacdadaani ayaa kusoo beegmatay dhowr maalmood uun kadib markii taangiyada ciidamada yahuudda ay rasaas ku fureen daar ilaalo ah oo ku taala xuduudka marinka kasa ee go'doonson ciidamada yuhuudda ayaa raalligelin buuxda ka bixiye falkaasi iyago oo ku andacoonayey in ay si kama ah u dhacday arrintaasi masar waxa ka ay sii xoojisay dadaalada lagu gargortamayo ee helitaanka gargaarka dadka reer falastiin kadib markii ay dowladda yahuudda amar ku bixisay sagaalkii oktoobar go-doomin dhammaystiran oo lagu hayo marinka kasa kaahira ayaa sidoo kale diiday qorshaha lagu doonayo in shacabka reer falastiin lagu soo barakiciyo saxaraha siinai geesta kale ilowareedyo ayaa sheegaya wadaxaajoodyo deg deg u socdo si loo gaaro heshiis xabad joojin ahi iyo heshiis maxaabiis isdhaafsi ahi oo udhexeeya yahuudda iyo dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee xamaas shabakada c n n ee maraykanka laga leeyahay ayaa kusoo warantay waxa ay tilmaamtay ilo diblomaasiyadeed oo aqoon u leh gorgortonka iyo horumar la taaban karo laga gaaro wadaxaajoodka lagu sii deynayo maxaabiista isra'il ah laakiin weli waxaa jiro arrimo taagan afhayeenkago ee qaranka ee aqalka cad john ayaa sidoo kale a b c u sheegay in washington ay weli la shaqaynayso la howlgalayaasheeda sidii loo sii deyn lahaa dhammaan maxaabiista xamaas ay haysato tani waxay timid kadib markii ilowareegyo yuhuud ahi ay sheegeen in talaviif ay ku wargelisay dhexdhexaadiyyaasha rabitaankeeda ah inay bixiso qiimo beddelkeeda siideynta tiro badan oo maxaabiis israa'iil ahay oo ku xidhan marinka kaza kooxaha wax iska caabinta falistiiniinta ayaa gacanta ku dhigay ku dhowaad laba boqol io kontan yahuud ahay intii u socday howlgalka daadadka al aksa oo bilowday toddobadii aktoobar ciidamada yahuudda ayaa sheegay in ay ku wargeliyeen qoysaska ugu yaraan laba boqol labaatan iyo sagaal qof geesta kale wargeyska komersante ee kasoo baxa dalkaasi ruushka ayaa soo xigtay hogaamiyaha xamaas oo sheegay in xarakadu aanayn sii deyn karin maxaabiista ka hor inta aanayn ku heshiinin xabad joojin ka dhacda marinka kasa hogaamiyaha oo booqasho ku jooga magaalada moscow ee dalkaasi ruushka oo qayb ka -y -y ah wefdi ka socda ururka xamaas ayaa sheegay in xarakadu ay u baahan tahay waqhti ay ku soo hesho dhammaan maxaabiistii ay kooxaha kala duwan ee falastiininta <usow> u soo wareejiyeen qasa intii uu socday fatahaadaha daadadka alaaqsa hogaamiyuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay xaalado deg deg ahi si loo gaaro hadafka aan doonayno dhagaystow <usur> ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka